gudoomiyaha kuxigeenka maamulka gobolka banaadir mudane maxamed axmed diiriye ayaa sheegay in maamulka gobolka uu la xisaabtami doono gudoomiyasha degmooyinka shaqada ay u hayaan bulshada isla markaana maamulka aan gudanin waajibaadkii loo igmaday uu weyn doono xilalka gudoomiyaha kuxigeenka maamulka gobolka banaadir ayaa hadalkaasi ka sheegay xilli uu kormeer ku tagay degmada shingaani ee gobolka banaadir daba jirkaasna wax xumaan ma ahan shaqada la rabo in lagu toosiyo qofkii shaqay waayana barnaamij ku tagaya laydin been laydin sheeg maayo maxaa yeelay dad badan oo soomaaliyeed oo shaqadaad hayd qaba kara aada jooga marka waxa wax loo kormeerayaa kaliya in la iska kinfiirsado maahane qofkii shaqadiisa ku faylgaroobana in banaanka la geeya ka mid a kormeerkeenna guud sidaasu ahaa waa ku mahadsan tihiin soo dhoweyntiinna iyo saad u abaabulan tihiin odayaasha dhallinyarada gudoomiyaha maamulka degmada aada aad ugu mahadsan tihiin warbixinana waa kala qaadanay waxaa noo weheliyey oo saakay degmooyinka kale aana markii aan tagno aana ku arki jirin iskuullada annaga horta sidaad og tihiin kormeerkeenna waxaa ka mid a waxyaalaha laga fiirin aan ka fiirinayna degmada nadaafadda waxbarashada amniga sida degmada ay uga jiraan caafimaadku haddii MCA iyo jiraan hadday isbitaalla jiraan amniga degmada ka jira xubno ka tirsan maamulka gobolka banaadir uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo gudoomiyaha degmada shengaani siciid cabduqaadir siciid goobaha ay kormeerka ku tegeen waxaa ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala degmada shengaani sida iskuulka hoose dhexe ee shariif qulateen dugsiga hoose dhexe ee shariif culaa dugsiga hoose dhexe ee bartamaha iyagoo kormeerka kadib kulan la qaatay bulshada ku nool degmada gudoomiyaha degmada shengaani siciid cabduqaadir siciid oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen maamulka gobolka banaadir marka waxyaalihii oo degmada hoosha sida loo waday iyo waxay waxqabadkii iyo shaqadii aan qaba lahayn iyo qaabkaan u shaqeyno wixii dhammaan ayaan tusanay kormeero badan waa soo sameynay wixii waxqabadka iyo dadkii dhallinyarada iyo biis communtiga iyo consolka iyo taliyaha ciidanka taliyaha booliiska taliyaha nabadsugudi iyo say u shaqeyhayaan wixii dhan oo un bandhignay haddana waxaan jecelnahay in wixii warbixin iyo kulii inay ciida xaggooda ay jirtaa maamulka gobolka banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaalo lagu xoojinaya howlaha ay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir u hayaan bulshada nuur siciid taaliil raadiya telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho